بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مر لباد وحين بلابد وانا امتحان لباد إن شاء الله تعالى. طبعا واتكير على لسان امتحان كي 2017 وحن دريمي امتحان كاسين وها فون فور كليا كلنا دور كان فون فورون إن لغو سوق هذا أيضا رجينيسان كل حوق تايدن كاهية. مركز هدي لحيد ما إن شاء الله تعالى وحن كوضا شغين دونا امتحان كي عادي هاي 2017 كل مركز عرضي دا ورقد الله كيانو وحيا غيرو أمهي ما دين تلمامنو عرضي قوي حكو قريا مقعيسة اسكول كيسة يو الرول نمبر كيسة هالكا حكم قريس صوتا وهالكا اسكور كي لو قري دونا وراقها انتكا له امتحانك waxba ku dhex qorin hal xaraf dadku qorto warqadaada gibigeedu cancel bay noqonaysa marka warqadaadaas waa inay cadaan noqotaa oo aanay waxba ku dul qornaan sida laga doonayo in information ku waayo kulli waqtiga imtixaankaagu waa 2 hours laakiin de wax aayad quraan ah dhiga ma aha dad saacad ku dhameyn karto waxa bixi karta kulli wax fiican qofku inuu instruction ka wada akhriyo su'aalaha marka uu ka shaqeynayo waxyaabaha loo baahan yahay waxyaabaha laga tagayo waxyaabaha la isticmaalayo waxaan la isticmaaleynin atayno nimaadno page kan waxa lagu tala galay rough page yaani calculation ka iyo waxyaabaha ay isku fashada ay isku qaybinta inadu adeegsato lagu tala galay marka page ka isaga ka cabsoon rough aan isticmaal imtixaankaagu marka halkan ka bilaabmaya part 1 waxa lagu dhig answer all questions in this section circle the correct answer qaybtan wad goobaysa waana 20 marks okay hadaynu bilowno su'aasha koobaad waxa lagu dhig velocity is defined as velocity ga waxa lagu qeexaa distance moved in a unit time displacement in a unit time acceleration in particular direction energy transferred per unit time marka jawaabtu waa displacement in unit time distance square displacement ka oo loo qaybiyo waqtiga su'aasha labaad the quantity that tells how hard a force acts is known as quantity ga ino sheega ama xajmiga ino sheega sida heerka ama uu adigay force ka action kiisu yaani waa wixii gujada loo dhin jiray waxa loo yaqaanaa impulse taban su'aashan horan weynu ugu soo aragnay imtixaankii hore aan ku shaqeynaynay 2021 marka waxa dareemaysaa su'aalaha qaar kood inay ama soo noqdaan ama iyagu wajigu uu yara bedeshay oo structure ku qaabkii uu keri duwan inay mar labaad kugu soo noqon karaan okay su'aasha saddexaad in launching a rocket marka gantaal la ridayo ama dayax kamid la dirayo isku midoonay hot gases of high pressure is ejected downwards rocketkaasi gaas kulul ayuu xagga dambe ka sii daaya oo dayax kamidka ama gantaalka kolba ku ahaadaba marka uu hawada sare u sii baxayo waxa dhacda inuu gaas kulul xagga dambe ka sii daayo dibnisagna uu hore u boodo marka this is an example of Newton's arintana waxay dabcan arintan waxa la yiraahdaa action reaction ba la yiraahdaa waa xeerka saddexaad ee Newton marka waxay example u tahay Newton's dash law marka Newton's third law halka marka third ba soo galay Newton's third law su'aasha afraad you are sitting in a car gaadhi baad ku fadhidaa it stops suddenly degdeg buu isii taagay and you fall forwards adiguna horaad u dhacday this is an example of your tana waxay tusaale u tahay he hadii jeer gaadhi aad taagnayd ama aad fadhiday hadii brake la qabtood horo u dhacdo arrimaha waxa sharaxa waxa la yiraahdaa inertia hor u dhacaga waxa sabab u ah inertia marka waxa example u tahay inertia su'aashan waxa lagu yiri when the force is acting on a moving body marka forces ka ku kulansan shay soconaya are balanced ay ku yihiin kuwa isu dheelitiran the net force becomes zero net force kodu wuxuu noqdaa zero oo in ka tusaale ahaan shay soconaya hadii object force ka hore u wada iyo frictional force ku ay isleegaadaan waxa la yiraahdaa marka la kala jaro F1 iyo F2 marka la kala jaro net force kodu wuxuu soo baxayaa zero objectkaas marka haduu taagnaano uu taagnaanayaa sidoo xeerka koobad inuu sheegayo haduu socdayna wuxuu ku soconayaa constant velocity xawaare constant wuxuu ku socdaa constant
فلوستي مركا waxaa la yiri net force ku wuxuu noqonayaa zero as a result natiijaduna waxa weeye the body will move with an increase in velocity move with decrease in velocity move with constant ama uniform velocity jawaabtu marka waa c de weeye okay su'aasha lixaad waxaa la yiri a bullet is fired with an initial velocity of 50 meter per second at an angle of 30 degree rasaas ama xabad ayaa la riday iyadoo initial velocity ama xawaaraha bilowga ku dhaqaaqday uu ahaa 50 meter per second una dhaqaaqday xagal 30 degree oo ay la sameeyeen soo horizontalka what is the horizontal component of the bullet's initial velocity muxuu noqonayaa horizontal component-ka hadaba waxaa la sameeyaa hadii jeer marka laga hadlayo projectile motion-ka sayno horaba u tilmaanay hadii shay uu u dhaqaaqo si xagal ah saaso kale uu u dhaqaaqo shaygaasi horizontal component-na uu yeelanayaa ama velocity-ga gaaw ku dhaqaaqay horizontal velocity-na uu yeelanayaa vertical velocity-na uu yeelanayaa marka xagasha uu dhulka ama horizontal-ka la sameynayo waxa la yiraahdo waa 30 degree velocity-guna waxa weeye 50 saalayna si 50 meter per second horizontal component kiisu hadii jeer waa v cos theta vertical component kiisuna waa v sin theta horan qodobka aan isu sheegnay inaga waxa la yiraahdo waxa jeegtaa horizontal component of the bullet's initial velocity horizontal component ka ama qaybta horizontal ka bale inaga doonaya marka waxaan leenahay horizontal component ku waa v cos theta oo inaan noqonayso 50 v waa 50 cos theta waa cos 30 marka calculator ka mooyaanay tan waxaan filayaa ardayda inay ku yaraadkaanaso 50 times cos 30 marka hadaynu ka hadaan aanu calculator ka eego horta runtii waxaan aad ugu waan uma cudurdaaraya xabada aad baan ugu xumayn ardayda su'aasha noocan oo kale lagu soo daro sababta haddana calculator ka laydhaha isticmaalina ugu yaraan waxay ahayd qiimaha cos 30 in la siiyo ardayga waajib maaha inuu xifdiyo ardaygu cos 30 marka aynu dhahno waa 0.866 intaas unbaa times 50 la oranayaa times dabeedna answerka anigu hadda aan ahayaa waxa weeye 43.3 almost jawaabaha midna 43.3 maaha taasa u yara dhow marka tan noocan oo kale maxaad yeelaysaa almost ugu dhow iska goobaab 43.3 wey haddaad iska dayso aad tiraahdo no answer aad ku qortana waa baraarujin ood jawaabta halka ku qorto 43.3 laakiin waanabad keeniba karinba impossible weyaan xoogaa ku adkaanas ardayga xifdisan custodian tay 0.866 wuu soo dhadhoweynayaa laakiin waqti bay kugu qaadarsaa qasab waxaa marka in cidda qiimeynaysa ama cidda saxaysa ay go-aan dhaba ka gaadho su-aasha noocan oo kale ah way su-aashaan ka socdo su-aasha toddobaadan u socdo waxaa lagu yihi axmed weerles ee stone along a horizontal circle axmed waxa uu wareejiyey dhagax isagoo si circle u wareejinaya with a string xarigna uu ku xidhiyey if the string breaks hadduu xariggaasi go-o the stone will dhagax waxagu u dhaqaaqaya move towards inwards along the radius xaggan uu usoo dhaqaaqay inwards laba continue to move along the curve curve-ka ayuu saa u raacaya along the curve curve-ku raacaya marka waa ka biida move along the tangent tangent line-ka ayuu raacaya waa sida jawaabtaasa sax tangent line ku raacaya xarig hadduu go-aba tangent line ku raaca wareega ma raacayo laakiin leynka saa tooska straightka buu raacaya su-aasha sideedad si unit of angular velocity si unitka angular velocity-gu waa maxay ma newton per radian ba ma radian per second ba ma radian per meter ba ma radians per second squared ba waa radians per second radian per second angular velocity-gu waa omega su-aasha sagaalaad a girl climbs to the top of a high mountain in 15 minutes. A number of foreshadow dusha sare ee buur
muddo 15 daqiiqadooda. If she does 180,000 joule of energy, haddii ay isticmaasho 180,000 joule tamar ah against gravity, oo ay ka guuleysanayso gravity-ga, what average power is developed? Waa maxay celceliska powerka inantaasi ay adeegsatay? Marka qasab su'aashan kama maarato in laga shaqeeyo. Marka waxaad leedahay power baa laga doonayaa. Powerna asalka power waxaa lagu helaa energy-ga oo in watt ah oo loo qaybiyo time oo in second ah. Waxaanu la midtay energy-ga waan haysanaa waa 180,000 divided by time-ki waa 15 minute. Minute-ka markaa second baa lagu bildeelayaa 60 baa lagu dhufanayaa. Dabcan 15 hadii aanu 60 ku dhufanno waxaanu soo baxayaa waliba waxaan jeclahay inuu ardaygu meel yar tago labada hoos mar isku dhufanay oo midtana dad tirada 60 lagu dhufto 15 15 0 ku dhufo 0 15 6 ku dhufo waa 90 marka waa 900 waxay kuula mid noqonaysaa 180,000 kun oo loo qaybiyay 900 yar yarayso marka tan 9 qaybi waa 1 18 9 qaybi waa 2 marka 200 baa halka inooga soo baxaya waxaan goobabana marka 200 watts la boqolo waad shaqad dheer dibadeed baad su'aasha helaysaa. Su'aasha tobnaad f equal minus k x is a mathematical expression for f waa minus k x waa tibi xisaabeed oo u taagan Hooke's law. Hooke's law xeerka Hooke baa la dhahdaa waa f equal minus k x. Su'aasha koob iyo tobnaad sky waves are used to carry information of a long distances with the absence of satellite. Sky waves ka waxaa loo isticmaalaa inay qaadaan warbixinta masaafo dheer iyadoo ka maqan satellite kuna. This is because arinta waxa ugu waan sky waves can pass through vacuum, are reflected by ionosphere, can be absorbed by air particles, are electromagnetic waves. Waxa sababta weeyi are reflected by ionosphere. Sky waves ka waxa reflection ku sameeya ionosphere ka waana yeelay dhulka marka la joogo telecommunication ka dhulka marka la joogo waxa ku xeeran gibil hawa oo la yiraahdo ionosphere atmosphere. Atmosphere ka marka waa qayb atmosphere ka kamida ionosphere ku marka sky waves ka dhulka laga dirayaa dabaan marka waxa reflection ku sameeyna ionosphere ki dhulka ku soo noqonaya masaafo dheer buu u sahlaysa marka reflection kaasi inuu gaari karo. Su'aasha labaad 12-aad baan u jeedaa waxa la yiri RF current is produced by an oscillatory circuit. Sax, radio frequency current waxa soo saaray oscillatory circuit baa soo saara. This contains arintana waxay ka kooban tahay amplifier and capacitor. Wa macnaha waxa uu ka kooban yahay oscillatory circuitku transistor and capacitor, capacitor and coil, capacitor and diode. Dabcan capacitor and coil, capacitor and coil kulli qofkii aan telecommunication ka chapter ka aan dhiganin uu soo dalban karaa. Waxaad ka soo dalban kartaa telegram ka 4732485 marka chapter ka isku dhameystiran baa lagu soo dirayaa qiimeyro aad hooseeyan oo laga qaadaya. Okay, su'aasha 13-aad waxa lagu yiri the process of converting electronic data or information radio systems into a form that people can understand easily is known as. Processka ama habka lagu bedelayo datada electronic-ga ama warbixinta radio system-ka lagu bedelayo qaab ay dadka oo dhan fahmi karaan si yar oo sahlan waxaa loo yaqaan encoding, decoding, translating data organization. Dabcan waxaa loo dhanayaa decoding. Decoding matalan codkaagu waxa laga yaabaa inuu marka hore microphone soo galo marka microphone-ku marka uu soo galo de wali waa codkaagi oo wax dheeraadi isku ma bedelin oo codkii electric current baa loo bedelay marka electric current loo bedelo waxaa lagu darayaa signal awood badan oo codkaaga qaada. Processka marka waxa qabanaya qalab la yiraahdo decoder ama magac labaadna uu leeyahay demodulator na waa la yiraahdaa demodulator. Marka qalabkaasi warbixintaadii radio system buu bedelayaa ama radio waves.
markaasu transmitter ku diraya markaasu receiver ki soo qabanaya receiver ki marka waxa ku xiga waxa ku yaala waxa ku xiga waxa sorry kan decoder yaan ku oran waxa kan hore ayaan layer digdiga waxa la dhada encoder ama modulator halkana waxa ku yaala decoder wa dib u soo celiye decoder yani codkaaga radio waves baa loo bedelaa waa la diray dib ugu cod ahaan ugu soo celinaya decoderku ama demodulatorku cod ahaan dib ugu soo celinaya marka decoding baa la dhaa processka radio systemkii cod caadi dib looga dhigayo su'aasha afar iyo tobnaad which property of waves is illustrated by the diagram waa maxay astaanta waveska shaxankan ina tusaya dad muuqaalka u fiirsato waa waves ka dusaya dalool ama meel gaaba dibadda dibadda u soo baxaya dabcan waxa la yiraahdaa diffraction propertyga waxa la yiraahdaa diffraction ama gadaal baax shan iyo toban waxa lagu yiri nuclide of mass number a emits an alpha particle nuclide mass numberkiisu yahay a ayaa waxay soo deysay ama bixisay alpha particle what is the mass number of the resulting nucleus in terms of a muxuu noqonayaa mass numberka nucleuska soo baxaya dabcan nuclear curiyo waliba nucleuskiisa maaskiisu waa eh atomic number kuna waa set hadduu alpha particle bixiyo maaski wuxuu isku bedelaa a minus 4 that means wuxuu bixiyaa 4 particles of ama maaskiisa 4 baa ka go'a marka a minus 4 ayuu maaski dib isku bedelaya what is the mass number of the resulting nucleus nucleuska soo baxday mass numberkeedu waa a minus 4 su'aasha 17aad which of the following is not a nuclear radiation kuwan soo socda keeba nuclear radiation ahayn alpha rays beta rays x rays gamma rays taa iska cadda waa x ray kuma jira nuclear radiation ka waa electromagnetic radiation su'aasha 17aad a radioactive sample has a half life of 3 months sample radioactive ayaa half life kiisu yahay 3 bilood what fraction of the sample remains and decayed after 1 year muxuu noqonayaa fraction ka sample ka kamida ee soo haraya ee aan burburaynin hal sano dibadeed marka marka su'aashan oo kale ka shaqeynayso waxaad sample ka haysataa wuxuu doonaa haado ama eega saahado ama hal haado half life kiisu waa 3 months taa macnaheedu wuxuu yahay 3 bilood markay uu soo wareegaanba nus baa soo haraya half baa soo haraya marka waxaad oranaysaa waxaad ka bilaabaysaa after 3 months 3 bilood ka bacdi remain baaqiga ku soo haraya ama inta ku soo haraysa waxa weeye waa half intu aha half kid ba ku soo haraya hadana 3 bilood oo kale after another 3 bilood waa 6 months ila sanad badka wadeysa waxa ku soo haraya waa another half de macna markasta intano si half garoodoon yaani taasun bay laba ku dhacaysa 1 divided by 4 haddana lixdi bilood ilaa waxa la yidhaahdo after 1 year baa lagu yidhi 1 year baad ku xisaabsan 1 yearna waa 12 months ilaa 12 months aad gaariso 3 bilood baad wada saah 3 bilood kale u geey waa after 9 months 9 bilood ka bacdi remain waxa baaqi noqonaya haddana 1 half si half kare taasun bay laba ku dhacaysa waa 1 divided by 8 3 bilood kale u sii geey waa 12 months saasa marka 1 year kaad ku gaadhay after 12 months baaqiga soo haraya waa 1 divided by 10 laba ku dhufo 16 1 for 16 baa baaq noqonaya marka jawaabtaada b baa doornaysa 1 for 16 simply qaabka ay fudud degdeg ah ku fiican inaad su'aashaad uga shaqeyso haddii habkii dheeraad raacdo tiraado original time ka aan haysta ama half life kaygu waa 3 months atiraado total time kaaguna waa 1 year 1 year macnaheedu waa 12 months waa 12 bilood sample kaagana waxaad ka soo qaadanaysaa original nuclear kaad haysataa inuu yahay hal waayo waa sample kii isku dhameystiran remain inta soo hari doonta laga doonayaa marka n waxaa lagu helaa n oo times half power t over t qaadis isticmaali kartaa marka n oo waa 1 times 1 divided by 2 total time kaagii 12 oo loo qaybiyay 3 months oo 3 hal waa asal madoosh wax lagu dhuftaabo waa isla halkii uun marka waa half to the power of 12 qaybi waa 4 hal hadda 4 jibaarto waa halkii uun laba hadda 4 jibaarto macnidu waa 2 times 2 times 2 times 2 4 jeer isku dhufo
2 times 2 4 4 times 2 8 8 times 2 16 1 في 16 markaas jawaab bay soo baxaysaa su'aasha 18aad the figure shows a transformer that steps down main supply shaxankan wuxuu ku tilmaamayaa transformer steps down step down sameeyay markaa step down haduu sameeyayo hadii jeer primary waxaan jeedaa secondary tenniska ayaa ka badan primary tenniska number of primary tenniska and isaga laftarkiisa chapterkan oo dhameystiran hadaad u baahan tahay waa aad soo dalban kartaa oo waxaad ka soo dalbanaysaa 4732485 hadii aad doonayso inaad soo bilaabato chapterka muddo kooban aad ku dhameyso isagoo wada duubanaya uu ku diyaarsan yahay marka hadaba waxa lagu yidhi transformerkan wuxuu ina tusayaa waa step down transformer wuxuuna step down ku sameeyaa ama uu dhimay main supply electricity-ga hadii jeer mashiinka ka timaada powerful-ka waxa la yiraahdaa main supply oo alaab 240 volt what is the voltage across the lamp muxuu noqonaya voltage-ka lambadaasi transformer has tennis ratio of 30 to 1 transformer kan wuxuu leeyahay tennis ratio at 30 to 1 marka system-ka aad uga shaqeynayso waxay noqonaysaa marka hore waxaad leedahay maadaama tennis ratio hayso macnaheedu 30 to 1 waxay ka dhigan tahay kana waa number of secondary tennis kana waa number of primary tennis waayo step down buu sameeyay marka waa inuu secondary tennis sorry waan isweydaariyay step down buu sameeyay baan jeedaa maadaama lagu yidhi step down ayuu sameeyay kana waa number of primary tennis kana waa number of secondary tennis secondary tennis ka ayaa yar hadii jaraale marka waxaan oranaynaa primary voltage ka oo loo qaybiyay secondary voltage ka wuxuu leeyahay primary tennis ka oo loo qaybiyay secondary tennis waxa laga yaabaa inuu ardaygu isweydiiyo oo hadaa tiraahdo secondary voltage ka oo loo qaybiyay primary voltage ka ayaa leeg arka malaha isir waan sir weydaariyay taasir primary baan ujeeday secondary tennis ka oo secondary tennis ka oo loo qaybiyay primary tennis oo halkan primary ka sareysay secondary ka sareysay ma wax farqi ah soo baxaya ma waa isku mid taad isticmaashaba isku jawaab baa ku soo baxaysa waxaa laga yaabaa inay shaqadu yara kala dheeraato laakiin same asar baa ku soo baxay marka tan waxaan leenahay primary voltage keena hadda waa 240 secondary voltage keenina ma haysano waayo waa voltage ka lambada ayaa secondary voltage ka noqonaya marka ayad waxaan leenahay waa VS primary tennis waxaan haysanaa TD secondary tennisna waxaal baynu haysanaa crossbat kulliba isugu dhufanaysa marka taa TD-ga waxa ku dhacaya VS waxa noqonaysa TD times VS equal halna 240 ku dhufo waa 240 halka marka waxa inooga soo baxaya secondary voltage ki inuu noqonayo 240 loo qaybiyay 30 labada isku jarno waxa inoo soo baxaya 8 volt marka jawaabtiin waxa noqonaysa B su'aasha 19aad waxa lagu yiri which of the following is an example of electric generator kuwan keeba ah tusaalaha electric generator ka electric generator waa wixii electricity dhaliya marka loudspeaker sameecada hadaynu eegno sameecadu current baa soo gala current kaasi dib cod ugu bedesha sound bay noo soo saartaa circuit breaker ka hadaynu eegno circuit breaker-ku wax oda oo ay soo saarta haba yaraatee ma jiro laakiin current ka ayuu bedeshaa microphone-ka hadaynu eegno microphone-ka cod baa soo gala dibna electric current buu bedelaa marka microphone buu noqonaya microphone-ku waa generator wixii electric current dhaliya ama wuxuu doonaha ka dhaliye ayaa la yiraahdaa generator marka microphone-ka ayaa electric generator ah the last question waxa lagu yiri electric power transmission is always done using AC electric power transmission ka hadii jeer waxa lagu gudbiyaa oo la isticmaalayo alternating current halkii laga isticmaalaa direct ama DC sababta waxa weeye AC can be generated easily zero volt baa loo dhalin karaa can be changed easily si fudud baa loo bedeli karaa is safer than DC oo ka sifsan oo ka badbaado badan DC ga is cheaper than DC jawaabtu waa can be changed easily siyaaro fudud baa loo bedeli karaa step down iyo step up baa lagu samayn karaa marka changing baa lagu samayn karaa AC ga hadii jiraale qaybtaasina maanta ku deysanaynaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh